يهدوي ديمقراطي هو يهدوي ضعفار الحين هو يهدوي فدرانك أيوب هو يهدوي نتجي هبينو هو يهدوي عبد الرحمن عبد الشكور هو يهدوي يا دور يا هلا دورتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مدحوينها مشرح دلك الصومالية مدن عبد الرحمن عبد الشكور waxaan rajaynayaa inaan soo bixi doono sanadkan 2022 ilaa 2025 doorashadeedana waa xaqiiqatan inaan soo baxa aad u niyeystay waxaan ahay nin intaas oo sano tartamay waxaan rabaa inaan wadanka waxyaalo badan ka bedeli doono waan arki doontiin taageerada xisbiga wada jirna aad u mahadsanyihiin waxwal bana dhihina koorti doontiin inta Soomaalida doorato codkayga ay ku arki doontiin ma santii aniga u tartamayo madaxweynaha dalka Soomaaliya anigoo ah magaciisa Sheekh Shariif waxaan rajaynayaa guul inaan ka gaari doono meeshaan insha Allah waxaan dhammaan ku wadaysanaynaa dalka Soomaaliya insha Allah waxaan gaari doonaa guul anigoo ah Xasan Cali Qeyrre waxaan rabaa in la doorto maadaama sanadkan uu tartamayo 2022 doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya wiilsi iyo mar insha Allah waa hadaa doortiin hala doorteen ma la doorto وما سنتين وقت ما كان رئيس وزراء waxaan qabtana ma wallahi wax soo xaqir karamaan marka in sha Allah أنا سلامتي وبالله توفيق. أنا وأحمد علي الشيخ محمود وحان رجينا فات كمدحوينا المستقبل كنا نقضى وحان رجينا اللي عليه. بسم الله أنا يوم مقعي محمد عبد الله فرماجو أنا مشرح دلك الصومالية doorashada sanadkan 2022 ilaa 2025 waxaan rajaynayaa inaan soo bixi doono mar labaad walaalay igu horeeyay madaxweynayaasha Cabdi Shakuur iyo Sheekh Shariif waxaan rajaynayaa inaan soo bixi doono haddii aniga mar labaad ligu celiyo dadka diinta wax baan u qaban doonaa shanta Soomaalina hal meel soo wajeesto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعبك الصومالي ملك سو جوجتان وما سنتين markan waxa guud galina doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya waxa kala socotiin leeb waa Soomaaliya TV telefishin qaran kala socotiin anigu waxa gudoomiyaha baarlamaanka marka hadda doorashadana guud galina waxa tartamaya waxa waa shan musharax waxa waa Xasan Cali Qeyrre Cabdirahmaan Cabdi Shakuur Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ugu dambeeyay marka doorashadan hadda noo bilaabatay xildhibaanada koowaad حلوان شيرين وعدي حلوان حسين وعدي حلوان يلحق وعدي حلوان عبد وعدي حلوان قميص وعدي حلوان فرح وعدي حلمان عبد الله وعدي حلمان مدحي وعدي حلمان عرب وعدي حلمان احمد وعدي ولي ورقدوي حلمان قدح وعدي marka hore waxa maanta sugnaatay Allahna abuuray oo noo suurta galiyay in doorasho xalaal ah ka dhacdo dalka marka doorashadii markay dhamaato doorashadii musharax madaxweyne ee Soomaaliya markay dhamaato marka codadkii la tiriyay waxa ku guuleystay doorashada mudane Cabdirahmaan Cabdi Shakuur Warsame haddana waxaan aan mikrafoon ku soo dhaweynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya xilligan ah 2022 laga bilaabo ilaa 2026 waxaan ku soo dhaweynaa mikrafoonka qoliya tafadal mashkuuran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله ما هذا إسكاله وافلين هنا صباح إلى دار الشدة Soomaalina maanta dhehday ku aragtay oo maanta TV walba naga daawanaya waxa mahad iskala Allah subhanahu wa ta'ala waxaana wadanka u qaban doona ugu horeeyay in lagu arki doonin arday walba oo jaamacad dhigata oo dhameys inaan shaqo sii doono waxaan halkan ka cadeynayaa oo shaqooyinka ugu horeeyay aan ka bilaabi doonaa inaan magaalada lagu arkin kaam dambe waxaan halkan ka sii sheegaya in meel walba Soomaaliya colaad ka dhacdo aan soo afshar doono aan ugu tagano guri walba aan noqono madaxweynaha Soomaaliya ugu wanaagsan ee Afrikaan ugu sareeyo
Soomaali ha noolaad waxaan halkan ka sheegayaa in ciidamada Soomaaliyeed aan xoojin doono mushaarkana u kordhin doono ama santii dhalinyarada Soomaaliyeed